shirka banbaxa golaha wasiirada dowlad goboleed Kirshabeelle ayaa maanta lagu daafuray xarunta madaxtooyada dowlad goboleed Kirshabeelle. Waxaana wejiga koowaad ee shirkani daafuray madaxweynaha dowlad goboleed Kirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyadoo ay kasoo qaybgaleen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleed Kirshabeelle Yuusuf Axmed Haagar Dabageed, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleed Kirshabeelle Dr. Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, iyo ku-xigeenadiisa xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Kirshabeelle, la taliyayaal sarsare iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ku dhaqan magaalada Jowhar. Ujeedka shirkani ayaa waxa uu yahay barnaamijka xukuumadda Kirshabeelle, hanaanka abaabulka iyo wadashaqeynta golaha wasiirada, waxa uuna dib u fiirin doonaa waajibaadka shaqo ee golaha wasiirada dowlad goboleed Kirshabeelle, iyadoo la xaqiijin doono wadajirka iyo wadashaqeynta golaha wasiirada xukuumadda Kirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleed Kirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo khudbad ka jeediyay shirka ayaa waxa uu sharaxaad dheeraad uu ka bixiyay muhiimadda shirkan uu u leeyahay golaha wasiirada dowlad goboleed Kirshabeelle. Isla xisaabtan inaan la nimaado, haddaan la isla xisaabtamin waa maqlayseen. Guddoonku wuxuu wakiil ka yahay baarlamaanka intiisa kaleeto, isaga guddoonku yahay xukuumadda inay la xisaabtamaan. Hadda waa saddexda kale madax banaaneed waay, waa sharci dejinta iyo maaragtay garsoorka iyo xukuumadda in la xisaabiyo. Diyaar aan u nahay guddoon iyo maaragtay cid kasto eed maaragtay danaynayso xukuumadda. Waxaan rabnaa in lala xisaabtamo, in islaxisaabtan jiro xukuumaddana si dhaba loola xisaabtamaan diyaar u nahay. Haddii wasiirka loo baahdo loo yeero, haddii madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka loo baahdo loo yeero, wax laga weydiiyo qof weliba mas-uuliyadda ay hayso ayaan diyaar u nahay. Wasiirada maxaa laga rabaa iyagana? Marka annaguna haddii na lala xisaabtamaayo waa la isla xisaabtamaa, golaha wasiirada waa la xisaabtamaynaa. Qorshaha xukuumadda waa maaragtay horaan u qaybinay, haddana waa la sii qaybiyay. Waa arkaysa qayb qayb baa laga dhigay, qayb waliba hawsha ay laheeday wasaarad kasta hawsha ay laheedaa laga rabaa inay qabato. Walowna dareefo inay jiraan oo in maaragtay wixii la rabay boqolki boqol aan la gaari karin, laakiin intaana qabsoontay, intaana way qabsoomi weysay. Qorshayga dhaweyn maaragtay ku jirtaa inaan wax ka qabtaan laga rabaa wasaarad kasta haddii ay raalli ka noqoto. Wasiirka, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka inay noqdaan dad ku shaqeeyo saaxiibtinimo, dad dowladnimo ku shaqeeyo, oo inay iskhilaafinaan laga rabaa. Agaasimaha guud oo kaleentood, agaasimo waxyeelada dhammaan waxaa la rabaa qof weliba qoftay mas-uulka ka tahay, iyadoon laga tegaynin saaxiibtinimadii, in la isla xisaabtamaa la rabaa. Waa la xisaabtamaa haddii ilaa raalli ka noqdo, waana shaqaynaynaa insha allah haddii ilaa raalli ka noqdo. Annaga waxaa naga go-an, xukuumadda waxaa ka go-an, oo go-aan daba naga ah Kirshabeelle inaan horu dhaqaajino haddii ilaa raalli ka noqdo. Waa nubaadaday dhibi doontaa isla xisaabtanka. Dadku ma jeclo culays badanaa imaanayo. Anagana wax badanaa la yidhi adigu waa nabadoon, inuu wax isu jiido jecel yahay, inuu waxeeliyo aagu maaragtay u jecel yahay, sida haddaba madaxweyne ku-xigeenku dhahay. Intaa wax isu ceeri karna way isu ceerinay, sababo badanoon isugu xeeraynaana jiro, daruufo badanoon xeeraynaa jire. Wixii hadda ka dambeeyo insha allah haddii ilaahay raalli ka noqdo, qof walba say wax u qabato markii ugu horeysay ee sharciyankan oo kale lagu qabto gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleed Kirshabeelle. Waxa uuna shirkan uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, iyadoo lagu wado in maalinta berito oo talaada ah lagu soo gabagabeeyo xarunta madaxtooyada dowlad goboleed Kirshabeelle. Cabdiraxmaan Aadan Shimcun, warbaahinta Shabeelle, Jowhar. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.